kulaanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo bilaabay qorshayaal kale oo ay ku wajahayaan doorashada xildhibaanada labada aqal oo ka bilaabanaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka maamulka Hirshabeelle oo si kulul ugu hor yimid hadal ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka kuna aadanaa in beledweyne aysan ka dhici karin doorashada xildhibaanada ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab iyo daraawiishta galmudug oo la wareegay deegaanna ka tirsan gobolka mudug kadib dagaalo culus oo dhex mara xubno ka tirsan shabaab iyo ciidanka huwanta ah iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka bilaabanaysa maamulkaas kuna tilmaamay inay noqon doonto mid ku salaysan cadaaladda intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 19-ka bisha 7-aad sannadda 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna ha ilaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay midoog musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay abaabul ku aadan doorashada dalka xubno ka tirsan midoog musharaxiinta mucaaradka oo kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xoogga waxay saareen doorashooyinka ka dhacaya dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka wararkaanu helayna ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan midoog musharaxiinta mucaaradka ay bilaabeen galaangal ay lug ugu yeelanayaan doorashada ka dhacaysa dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka waxaana qorshaha midoog musharaxiinta mucaaradka xilligan ay wadaan qayb ka ah in dhammaan xildhibaanada ka soo gelaya deegaanada qaar ee maamul goboleedyada ay gacanta ku dhigaan halka maamul goboleedyada kalena ay noqdaan kuwa doorashadooda ay maamulaan qaybna ay ka helaan meelaha sida gaarka ee xoogga u saarayaan midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka yihiin maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug kuwaas oo la rajaynayo inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada aqal qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka isla markaana ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa labadaas maamul goboleed aad ugu badan waxaana sidoo kaleeta ay rajo wanaagsan ka leeyihiin doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka kala dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe halkaas oo ah meelaha ay isku halaynayaan isla markaana saaxiibadooda Dani iyo Axmed Mudoobe ay gacanta ku kala hayaan dhanka dowladda Soomaaliya xilligan waxay xoogga saaraysaa doorashada ka dhacaysa deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaana mucaaradka meesha kaliya oo xilligan ay ka soo geli karaan Hirshabeelle ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ay kaga faa'iideysanayaan muranka doorashooyinka ee hareeyay isqaqabsi badan oo ka taagan magaalada Beledweyne inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ayaa waxay suurtagelin kartaa in Beledweyne dhammaan bal hareer marsiiyo doorashada isla markaana lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inkastoo taas walaac xoog laga muujinayo waxyaabaha ka dhalan kara oo ah in gebi ahaanba beesha diidan Beledweyne in doorashada ka dhacda ay iskaga baxdo maamulka Hirshabeelle ka mid ah hanshiyihiisa xilligan madaxda dowladda Soomaaliya waxay indhaha ku hayaan qorshaha abaabulka ah oo ay wadaan midooda musharaxiinta mucaaradka isla markaana sidoo dhow uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo la ogyahay saameynta ay ku leeyihiin maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle waxaana maamulka ay ku xoogan yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka uu yahay maamulka Galmudug oo xilligan ay isku halayn karaan in qayb ka mid ah xildhibaanada soo baxaysa ay gacanta ku dhigi karaan doorashada Soomaaliya sanadkan ka dhacaysa ayaa waxay tahay mid aad u adag waxaana isku haya madaxda dalka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka loolanka ugu adag ayaana waxa uu yahay midka dhex yaalla madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya kuwaas oo doonaya mid walba inuu mar kaleeto ku soo laabto talada dalka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanada ku yaalla gobolka Mudug ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan guutada danab iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug halkaas oo ay ku sugnaayeen markii hore xubno ka tirsan shabaab ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa weeraray deegaanka Qaycad oo dhanka bari koonfurta Mudug 5 kiiloomitir ka xigta deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubnihii la weeraray ee shabaab ahaa waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimashay mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamayay saraakiisha ciidanka danab ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen xubno ka tirsan al-shabaab sidoo kalena guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug wararkaanu helayna ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay deegaanka Qaycad ka wadaan howlgallo baaritaana ah waxaana saraakiisha ciidanka ay sheegeen in howlgalladaas ay sii wadi doonaan ilaa inta al-shabaab ay ka saarayaan deegaano badan oo ku yaalla gobollada Mudug iyo Galgaduud deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa maalmahanba waxaa ka socday howlgallo ballaaran kuwaas oo qaarkood ciidanka dowladda ay kula wareegeen deegaanka Camaare iyo sidoo kale Bacaadweyn ee gobolka Mudug halkaas oo markii horeeta ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan shabaab ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee danab iyo daraawiishta Galmudug ayaa ballaariyay howlgallada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugayeen al-shabaab waxaana howlgalladaas dhammaantood ay yihiin kuwa ay kaga gol leeyihiin in ay soo gabagabeeyaan shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Mudug
saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya ee gobolka Mudug ayaa waxay ka dhawaajiyeen in howlgaladan ay noqon doonaan kuwo isdaba jooga isla markaana ciidanka aysan ka daali doonin ilaa inta laga saari doono xubnaha ka tirsan shabaab ee ku sugan deegaanadaasa gacanta lagu dhigay iyo kuwa kale ee weli ka maqan gacanta maamulka galmudug wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka qayacad laga helay ayaa waxay sheegeen in ciidanka dawladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo miina baarisa isla markaana dadka aysan u ogolayn deegaankaas in ay ku socdaalaan iyagoo ka cabsi qaba in halkaas ay ka dhacaan qaraxyo miinooyin ah oo al-shabaab ay kaga tageen maamulka Hirshabeelle ayaa ka hor yimid hadalkii golaha midoog musharaxiinta mucaaradka maamulka Hirshabeelle ayaa si cad kaga hor yimid qoraalkii ka soo baxay xubnaha midoog musharaxiinta mucaaradka ee lagu sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isxaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay warka ka soo yeeray midoog musharaxiinta iyagoo si weyn kaga soo horjeestay Siraaj oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay warka ka soo baxay midoog musharaxiinta mucaaradka wuxuuna tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale waxa uu xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ah uu qas iyo fawdo hor leh ka abuuray deegaanada Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in Hirshabeelle ay raalligelin uga fadhiso golaha midoog musharaxiinta mucaaradka dhankiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in midoog musharaxiinta mucaaradka ay u gafeen gobolka Hiiraan gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sidoo kale toosa ka xariiqay in musharaxiinta hadalkaan baahiyay ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaalada sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii waxa uu ka digay in arrintan ay sii socoto isagoo tilmaamay inay baal marsanta heshiiskii doorashada isla markaana arrintan ay taa mid lagu dulminayo shacabka Beledweyne si kastaba hadalkan ayaa ku soo aaday xilli midoog musharaxiinta mucaaradka qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwo siyaasadeed oo aanan saamixi karin in doorasho lagu qabtay magaalada Beledweyne ay jiraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa isku hayay ciidanka dawladda Soomaaliya iyo milishiyaadku hoggaaminaya jeneraal Xuud kuwaas oo wacad ku maray in Beledweyne aan lagu qabin karin doorashada xildhibaanada labada aqal waana mid ka mid a magaalooyinka Hirshabeelle ee loo astay inay ka dhacdo doorashada waxaana yaalla kuraasta ugu badan ee xildhibaanada labada aqal baarlamaanka kasoo gelaya dowlad goboleedka Hirshabeelle xukuumadda uu hoggaaminayay ra-iisul wasaare Roble ayaana weli waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kaga mid noqon lahayd magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeynna maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey qabsoomidda doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaysa deegaanada maamulkaas wasiirka maaliyadda Jubbaland ahna xubin ka tirsan guddiga uu baarlamaanku u magacaabay qabsoomidda doorashada aqalka sare xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed oo wareysi bixinaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay si cadaalad u dhici doonto doorashada wuxuuna ugu baaqay musharaxiinta inay muujiyaan kalsooni u gaara iyaga Xirsi ayaa sidoo kale tameesha ka saaray in Jubbaland ay doonayso inay isrisaa ku sameyso qaar ka mid a musharaxiinta gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay Xirsi ayaa sidoo kale tameesha ka saaray in Jubbaland ay doonayso inay isrisaa ku sameyso qaar ka mid a musharaxiinta gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay walwalka arrintaas laga muujinayo sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadan ay si wada jiro u muli doonaan guddiga federaalka iyo Jubbaland taas oo ka qayb ah heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho xildhibaanku sii hadlay ayaa intaas hadalkii sii raaciyay in iyaga guddi ahaan ay u sinaan doonaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha aqalka sare doorashada waxaa maamulaya guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland sida ku xusan heshiiska wax cabsi ah ma jirto in shaqsi lagu dhibaateeyo guddi ahaan waxaan diyaar u nahay inaan u sinaano musharaxiinta si ay u dhacdo doorasho qurux badan ayuu yiri wasiirka maaliyadda Jubbaland ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta u tartamay inay diyaargarow muujiyaan isla markaana ay ku kalsoonaadaan guddiga maamulaya doorashooyinka iyo Jubbalandba hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan musharaxiin badan oo cabsi ka muujinaya hoggaanka Jubbaland oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya waxaana ka mid a siyaasiyiintaas Cabdi Cali Raage oo dhowaan laga soo celiyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland isagoo lagu eedeynayo inuu si dhow la shaqeeyo madaxda dowladda Soomaaliya dowladda Soomaaliya iyo dadka ka agdhodhow ayaa waxay cabsi xoog leh ka muujinayaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaana jirtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe uu qorsheynayo in halkaas ay ka soo baxaan xildhibaano taabacsan isaga isla markaana aan shaqo iyo shuqul ku lahayn madaxda dhexe ee dalka wuxuuna halkaas ka doonayaa Axmed Madobe inay noqdaan xildhibaanada ka yimaada kuwa codka siiya shaqsiyaadka iyaga ay doonayaan marka la gaaro doorashada madaxweynaha dhanka dowladda Soomaaliya waxay aad ugu dadaalayaan in doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ay noqoto mid ku dhisan cadaalad inkastoo aan lagu kalsoonaan karin doorashada lagu qabanayo Kismaayo oo ah magaalada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland
oggolaan haddii uu ku shaqeeyo. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen Jeneraalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.